madaxweyne ku-xigeenka puntland ayaa ka qayb galay xiritaanka tartanka qur-aanka kariimka oo masjidulhuda ee magaalada tangarowe lagu soo gebagabeeyey. warbixintan waxaa noo eegaya wariyeen faarax maxamed khaliif faarax yemeni. halkan oo ah masjidul huda ee magaalada garowe ayaa duhurnimadii maanta lagu soo gebagabeeyey tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakeysan ee rabadaan, kaasoo loo qabto arday ka kala socota dugsiyada qur-aanka ee deegaanada puntland. cawil sheekh xaamuud, wasiirka wasaaradda cadaaladda puntland, ayaa ugu horreyn munaasabadda furay. farxad bay maanta ku jiraaniin, farxaddaas annaguna waa la qaybsanaynaa, waana kula noolaanaynaa. ilaahayna waxaan uga baryaynaa waalidiintaas, waalidka oo dhan khaasaan iyaga, ilaahay inuu ka ajarsiiyo caruurtoodii dadaalka ay la soo galeen. waa ogtihiin maanta kuwo badan oo iyaga laalee waxay ku sugan yihiin waxa magaalada ay ka samaynayaan. islaan ciise islaam maxamed ayaa sheegay in waxa keliya lagu anfaco ay tahay kitaabka qur-aanka kariimka. waxa keliya oo anfaca leh haddii aynu ku dhaqanno adduunka iyo aakhiradaba waa kalaamka ilaahay iyo sunnada nebiga. waxaan rajahayaa haddii aynu sida uuu yahay sidii culimmadii iyo raggii ka horreeyo ay u sheegayeen aynu u qaadano inaan waxbaba aynan ka xumaadin col iyo abaar iyo cudur iyo midna inaynaan aragnin ee aynu ku noolaan lahayn barwaaqo markii aynu dhimannana middaa midka sii qaalisan aynu tegi lahayn. madaxweyne ku-xigeenka puntland axmed ciilmi cismaan axmed karaash ayaa bogaadiyay ardayda ka qayb gashay tartankan. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo ilaahay ugu mahadcelinayaa nabadgelyada uu na siiyey. waxaan kale ugu ilaahay ka bacdi ugu mahadcelinayaa reer garowe, dadka intan leeg oo weliba dhalinyarada badan isugu yimi, ay noogu dhammaatay nabadgelyada meelayowga kale ee lamidka garowe ama puntland lamid ah. waxyaabaa ka dhaca marka sidan oo kale laisugu yimaado dugaad maqasheen. ilaaha nabadgelyada ayna siiyey baynu mahadcelinaa. waxaan ku bogaadinayaa ilmaha dhalinyarada iyo waalidkaba inay sidaa ku sii wadaan, ilaahayna inala qabto, ilaahayna inala qabto, inala wada qabto caruurta iyo inoo hagaajiyo da'yartaba. ujeedka loo qabto tartamada noocan oo kale ayaa ah ardayda xifdisay qur-aanka kariimka inaysan ilaawin. faarax maxamed khaliif faarax yemeni, warbaahinta SBC garowe.